iyadoo maanta si rasmi ah hotel masoor ee magaalada hargeysa ay uga furantay carwada bandhigga bananka Somaliland ayaa shirkadda dhinaca caymiska ee Horn of Africa Insurance waxay madasha bandhigga carwada ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ay ugu talagashay inay ka faa'iideystaan macaamiisha shirkadaasi iyagoo ugu bishaareeyay muddada ay soo qoonto carwadani inay ka heli doonaan macaamiishoodu adeegyo dheeriya waxana arintaasi faahfaahin ka bixiyay Mucaad Cali Ahmed oo ah madaxa suuqgeynta iyo iibka ee shirkadda caymiska Horn of Africa Insurance waxana kamid ahaa hadaladiisi shirkadda caymiska Horn of Africa Insurance waxaan u leenahay bulshooyinka Soomaaliland meel kasto ay ku nool yihiin ku soo dhawaada shirkadda caymiska heerka caalamiga ee Horn of Africa Insurance oo idin haysa caymis tayadiisa iyo quality-giisu aad u sareeyo shirkadda Horn of Africa Insurance waa shirkadda khaliya ee shirkadaha Soomaaliland ku yaala basic Soomaaliland ka ah waa shirkadda khaliya awood u leh inay insurance kareysa ama caymis u sameeyso awood kasta oo dhaqaale oo ay u baahan yihiin bulshadu waana shirkadda khaliya leh waxa la yiraahdo reinsurance ka iyada lafteedu caymis kale ku sii jirta kana dabaalan karta khasaare kasta marka waxaan leeyahay walaal bulshada Soomaaliland kusoo hirta kusoo dhawaada shirkadan caymiska ee Horn of Africa Insurance walaal waxaan soo bandhigaynaa haduu Ilaahay ku roon yahay caymiska qaybiisa kala duwan sida caymiska caafimaadka caymiska haduu Ilaahay ku roon yahay gaadiidka caymiska guryaha caymiska hantida caymiska badeecadaha oo la caymisyada oo dhan qaybaha kala duwan oo caymisku leeyahay ee adduunyada lagu bixiyo oo dhan way soo bandhigaysaa shirkadan caymiska Horn of Africa Insurance waxaanay ku siinaysaa waliba dadka qiimo aad u wanaagsan oo macquul ah oo bulshadana raali gelinaya dhibnaan ku keenaya si fiicanna wax ugu qabanaya isaguna waxa halkaasi ka hadlay mas'uul kale oo ka tirsan shirkadda dhinaca caymiska ee Horn of Africa oo ka waramay adeegyada kala duwan ee ay ugu talagaleen macaamiishoodu inay ka faa'iideystaan Horn of Africa Insurance waa shirkad caymis ah waxaana aasaasnay 2018kii imika sanad baan ku dhownahay shirkadani inaan adeegyada qabanaynay waxaan soo bandhignay caymiskeenii kala duwan oo aan sameynaa oo ka mid yihiin caymiska gaadiidka, caymiska hantida, caymiska cargo-da iyo caymiska caafimaadka waxaan doonaynaa maanta inaan bulshada la hadalno inaan ku dhiirigelino inay galaan systemkan ee caymis la yiraahdo waliba tusaale ahaan wax la arki karaa maalmahan ee dowayto shilalkii wax laga yaaba inay noogu bataan magaalada Hargeysa maalin kasta waxaa la maqlayaa shil baa la dhacay dad baa dhintay marka waxaan doonaynaa caymiska inay fahmaan wuxuu yahay caymiska waa system caalami ah oo adduunka shaqeysta marka aad iyo aad bulshada soo dhaweynaa Maxamed Cumar Daariq Star TV Hargeysa